laba kamid ah dhalinyarada oo kaluumaysiga badda oo lix ciisho ugu dambeeyay la waayay markii muddadii ay badda kaga soo noqon jireen ay dhaaftay isla markaasina kaluumaysatada magaalada Berber qeyladhan xoogan ay soo galiyeen magaalada ayaa labadaasi dhalinyarada ah mid kamid ah waxa uu maalintii shalay toolo ah kaga soo baxay badda dabaal isaga oo ka soo baxay deegaanka ciil daraad ee dhinaca bari ee xeebta magaalada Berber wiilkaasi dhalinyarada ah ee soo dabaashay Star TV oo ku booqday isbitaalka magaalada Berber oo ku sugnaa isagoo lagaga daweynaya nabaradii ka soo gaaray badda muddadii 4 ciisho iyo 4 maalmood ah ee uu ku sugnaa biyaha badda gudaha isaga iyo saaxiibkii ayaa waxa uu Star TV u sharaxaya maalintii shalay toolaha isagoo ka soo baxay goobta loo yaqaan ciil daraad waxaanu sharaxaad inaga siin doonaa muddadii ay badda ku jireen iyo waliba waxyaalaha ay la kulmeen iyo dhibaatooyinka kala duwan ee soo qabsadeen asa waxa weeyahay saddex bin la ashkan saarnayn saddex afar noo dabaaleen ha te inta waxaan noo adeeyay tamaskan qabanay baan tii qalajisnaa cunay biyana ma nahaysan dii 6 litr biya ma nahaysan 6 litrna ay aan toora dhamaadeen ba magarasi baasho bad qabtan ka digno ka dabaalana anagu anaga saaxiibkay intan caagada isku xidhanayo tirkaama yar yar intii waan seebinina gacmahan ka dagaalamayna ka seebinina de buurta markan aragnay eele yimban de bariga ka aragnay toosh bariga toosh ka aragnay asan baka bariga toosh ka sayno muqla bariga baa ah de saaxiibka waa iska daalay laakiin kama tagin waa la jiitamay maanta dambi guuraniyo iska furo xaragaaga xagan kaaga taga ma iska furo anu marka awood baan isticmaalay de gacmaha iyo magaran saadimada biyuuna weyn haysteen kulba weyn ugu dhigayeen graasa marna ku keenayaan marna barti aad ka timaad dib lagu weeyeen tirada aad bilaalash hayd aad badi biya badi ku dhixteen afar habeen baa afar habeen afar toodi maaha aad badi ku dhixteen yaa nagay saaxiibkayba aad biya badi ku dhixteen aan biya badi ku dhixteen laba afar ta habeen iyo afar toodi maalmood eelade aan badi ku jirne anigu maalintaas saddexaad oo baalkayga yar laba talay iga furtay aan xarigi dhex galay aan cagaha iyo gacmaha aad waxaan hayi karto aan socosi waa buushka buushka rafaasada tan wareegisa riishada baasha wareegisa waxaada biin biish oo caaga oo geerka iyo isku haya yeen rafaasada baasha haa waa wuxuu haya waa bishil kilaashkiina la joogay waan u tagnaa caagada maran iyo wax magaraasa faariyaa waa baalka naga xumaaday waan qaylinay magaraasa anaga inaan kiila socday waan tagnaa baala ya daa uska tigi laakiin se intina badda ku dhigtay mooyaan wax bariga lama soo xiriir kartaa Soomaa taa telefoon baa lagu wada xiriiraa telefoonkiisa markaa awlba kama tagi jirin telefoonka maanta hadda way laga kaxay macalkii la socday telefoon buu sidii mariyaha bartan dhigan uma kaga tagnay telefoonadii ma garatay letter baa ugu yaro maana sidanti letter to doon tan maradu duubtaabaad gubaysa bul ololkaaga sadel arkaya waxa nagu dhawaa marka kan xarbiga ee ciidamada Mareykanka ku leeyahay keenada xumadiina barusino yaalade barusikan ma reeban ka dhiganayna ma noo ma reebtaasi deewun haynaysaayo haa dabeeshina irin lahayd ee naga turayda cadanay dhuka yuu naga baashinaya barusan dhalinyarada ayaa maalmihii ugu dambeeyay baa waxa si xoog leh looga baadi goobay badweynta ay u kaluumaysi tageen iyagoo ciidamada mareen iska iyo wadiiba wasaaradda kaluumaysiga ay gurmada kala duwan ka sameeyneysay walow aanay ku guuleysanin inay dhalinyaradaasi soo helaan balse mid ka mid ah labadaasi dhalinyarada ah isagu u dabaalka ka soo baxay xeebta ciil daraad oo magaalada Berber kilometir ahaan aad qiyaastii uga fog Cabdi Xakiin Ibraahin ayaa isaga ilaa iyo imika wali la sii laayahay raq iyo ruuxtoona iyadoo waliba ay gurmadada kala duwan ee la fidinayay ilaa imika ay badda ku maqan yihiin Mubaarak Nereg telefishanka caalamiga Star TV isbitaalka magaalada Berber.